السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توناكسن أوعن، كلنا توعن أوناكسن صاحبيال. وعن إصلاح في ردونا العقد اللي رادو دوج كوين. العقد دوج كوين سيدا عن ود أكسون هاي، والعقد اللي يقان ميمي كوينسكا. وأنا مش أسرسي قرتو حيات تضل سنتي هل دور يكون بعدي. إنك استوى وايدي ودم بيها وص إجرتي. حد مرك وحن فيرنا أنالايسكي عن قصة ميني. كوبي لواتن كي بيش لواد لودو كلاتن أفرتي أي أنالايس كوسا ميني وحنا صاد علينا إني زو قاري دونتو لبيو تبن سنتي دوج كوين مركز وحي مريسي وحي مريسي 0.0 سديه تنسد حي مريسي مركا وحان فيرنا إسراك جارسكا يو تري لان كينا يو قابك ماركت كا أي سوق أي كوسو عطو إسراك جار في عن أو قروح بضان أي سمعيسي مركا دوج كوين وحاسلق saadalnay oo asal aragnay in jihad ay aadi doonto oo aan u saadalnay inay aadi doonto ushaas in blug ah oo ku tagan calaamada 0.12 ah ama 12 senti marka sababti aan 12 senti u dhahanay oo jeeda halkaan ay ka muuqataa waxaan saadalnayna calaamada leadka blug ah waa mid oo artificial ama fake oo aan aan sameeynoyo marka waxaan rajaynayaa inay gaari doonto mesh blug ah qaabool ba ku gaarto ama hallo ka dheereysato ama ha dheere ama qaabkan strategerkan oo suuq uu taabacsan yahay ku taqto maana waxaan saadaalnayna inay 12 si tagayso oo kaliya marka wixii ka dambeeyay waxa la fiirin doonaa marka qaabkan ay u sameeyay structure goobad waxaan rumaynaa in jalalkaas dhaxmarto sida aan rajaynayno way sidoo kale waxyaabaha u dhalishanayno in suuq halkaas uu gaari doono waxa kamida markaan time frame ka one day aan tagno suuqa wuxuu sameeynaa wuu soo dhuubanaa oo taawashada koobaad taawashada labaad iyo mid saddexaad wuxuu ku aadi doontaa markii ay 12 senti imaado ayuu aadi doontaa sidoo kale waan calaamadaas hadda aan saareyno oo structure-ka ama trend line-ka waxay noqonaysaa taawashada koobaad kan kalena waa taawashada labaad ee qaybta kore taawashada koowaad ee qaybta hoose taawashada labaad ee qaybta hoose sidoo kale markii taawashada koowaad labaad kan kor oo noqdo kan saddexaad wuxuu noqonaa qaybta kor ayuu noqonaa oo kan saddexaad wuxuu noqonaa markii uu gaaro 12 senti ayuu inoo noqonaa marka dogecoin 100% waxaan rajaynaynaa insha Allah inay gaari doonto 12 senti waxa la fiirinaynaa marka kadib 22kii bisha labaad ayaan saadaalinay treatkan aan sameeyay structure-kan aan sameeyay maanta oo ah kooda marso sidoo ayuu suuq yahay asal fiirno waatan lacagti dogecoin ahayd structure-kii meeshii aan saadaalinay way gaartay oo blue ga ahaa wakana sida hore idinku u sheegnaybo dogecoin waxaan saadaalinay inay gaari doonto 12 senti waliba way dhaaftay oo 13 senti ayaa tagtay laakiin aniga muhiimadeena waxay ahayd inay lacagtaas iso taawato structure-kan ama qaab lug dheer ku gaarto ama istaraq jar fiican ku gaarto hadda laakiin istaragta ay sameey doonta oo xaqabkaas ay ku aadi doonta waxa sidoo kale rajaynayaa inay ay hadda sameysato flag istaraq jar inay sameysato oo sidaas oo kale ah inay sameysato kadibna ay kor u sii kacdo ayaa rajaynayaa dogecoin standardkan aad ay ku kala kici doonta waa lacag mustaqbal leh wayna fiican tahay waxay dhaqaaqday dhaqaaq waali ay dhaqaaqday isbuuci ugu dambeeyay hadda meesha markii aad fiiriso structure ka markii aad fiiriso oo ah markii oo aan saadaalin aniga ahayd 0.8 ama la ahayd meeshaan imareysay halkan ayaa ka soo saadaalinay marka waxay dhaqaaqday 36 baaris ayaa sameysmay ama 36 kandal ayaa sameysmay 6 maalin ay ku qaadatay waa hal week ayay ku qaadatay in dhaqaaqdo 4900 pips ayay dhaqaaqday marka volume aad u badan waayo waana volume ku xidhan maal 22 bilyan oo dollar ayay intaas u dhigan tahay hadda oo dhaqaaqday marka dogecoin waa xoog badan yahay kor ayuu soo socdaa structure fiican ayuu sameystay oo kor ay doonto waa kana saddexdi touch aan ii sheegay koowaad ka labaad iyo ka saddexaad touch koowaad labaad saddexaad kana la yiri kara stage kor u baxay kor u sii aadi doonaa
waxaan isla saadaalinaa sidoo kale in dhuji kor u bix doonto halkaas soo laaba doonto structure-keeda kadibna ay soo gaari doonto 6 cm ay ma doonta waan isla arki doonaa مارس waa 3 maanta مارس waa 2 insha Allah isbuuc kadib ama laba isbuuc kadib ayaan fiiri doonaa ila meesha soo garto ii qaabkay noqoto waad islaamaya subscribe to our channel kana qaabada innovation like follow the dhinacaaga